Sonra bu mühim yine focus action consistent isleşit si adu heşit tabar iyo hök i agud adu hukuk oban kartid an karti adu hukuk oban kartid sana ka soo qaado marka miracle morning ah sameynayo mararka qaar waxaan ka afarta aroornimo ayaan ka afarta markaan kaco miracle morning ah sameeyo hawleyga aan dhameysto haddii shaqo aan aaday ama hawle aan qabsan lahaa maalinta nolol maalmeedka aan galaa haddana wax ii tahay wax aan ku faraxsanahay laakiin intaan bilaabin aan waagii hore baadaan idhaahda intaanan noloshayda wax ka bedelin waan dhibsan jiray inaan lixda kaco waan dhibsan jiray inaan kaco waqti hore laakiin alxamdulilah qof kasta oo ku dhaqaaqay ficiladaana waa hubaal inuu gaari karo waana hubaal waa nagala horeey dad badan ayaa sameeyey markay noqoto diiradda iyo ficilka israacaan ee joogteyntii ay timaado energigii iyo tamartiin way daba yaalaan marka halkan marka wax ugu muhiimsan waxaa waay waxyaalahaasoo dhan aada sameynaysid waxaan kasoo hadalnay inaad right focus haysatid inaad right skill haysatid inaad toolski right tools inaad haysataan kasoo hadalnay okay hadda waxaan ku siinayaa two skills you must learn if you want to live the level 10 life laba skill marka oo skillskii hore ku dhex jiro laakiin aad moodo inay ka baxsan yihiin oo haddii aad sida ay tahay u baratid ugu dhaqantid hubaal ay tahay inaad noloshaada level 10 ku noolaanaysid skill kowaad maxaa la yidhahdaa marketingkan dadka ganacsiga raba dadka dhaqaalaha inay sameeyaan raba dadka inay lacag abuuraan raba dadka nolol fiican ku noolaada rabaan dadka inay dadka la dhiilgarayaan rabaan dadka noloshooda inay horumariyaan sida dadka ula dhaqanto waxaasoo dhan marketing ayaa la yidhahdaa wax lagaa marketing marka markaba inay suuq geyn kugu soo dhacayso wax la suuq geynaya maaha laakiin noloshaada iyo naftaada dhan waa inay suuq geyn kamid qayb ka mid a inay ahaata waayo waxaa lagu leeyahay dadka maalqabeenada ah buugagta markaad akhrisid marka aad dhageysatid marka aad buugag cilmiyada israacdid marka aad baaritaan samaysid risajada la sameeyey aad aragtid jaamacado badan ayaa sameeyey research sameeyey waxay kuleeyihiin qofka haddii uusan suuq geyn lahayn ama suuq geyn ama xirfada suuq geyn uusan lahayn waxa uu qabanayo kal dhan waa zero marka aad heshay focuskaada marka aad heshay himiladaada marka focuskaadii iyo ficilkaada aada isku dartay marka aad heshay right skill marka aad heshay right tools waxaa lagaa rabaa inaad baratid marketing dadkeena marketingka waxyaa fudud ay arkaan laakiin waa qayb muhiim ah ee nolosha ka mid a inuu qofka barto marketing marketingka maxaa laga wadaa qayb toosan ku sharaxaya iyo xirfada labaad oo ah negotiation wada xaajood markiiba waxaa laga yaabaa negotiationka kugu soo dhacda inaad tirahad dad isdagaalamaa la xalinaya laba qabiiloo isdagaalamaa la xalinaya laba dowladoo isdagaalamaa la xalinaya negotiation waa qayb ka mid ah horumarka nolosha noloshaado dhan maalintaad 15 sano gaarto ilaa maalinta aad ka dhimanayso waa muhiim inaad labada xirfadood taqaanid marketing iyo negotiation maxaa yeele nolosha ay qayb ka yihiin okay marketingka markaan ku hormara the four keys of marketing principle afarta qodob ee suuqgeynta furaha u ah waa marketingka kale ayaa afar qodob kasii kooban qodobka koowaad markaa muxuu yahay specialization takhasus waxyaalaha aan soo sheegno dhan specializationki waxaa la dhan kuuma hagaagaa haddii aadan ahayn qof wax uu doonaya rabo inuu ku takhasuso rabo takhasuska maxaa u taqaana waxaa laga yaaba takhasuska inay u yaqaanaan dadka ama inaad u taqaanid inaad jaamacad gashid ama waxbarasho aad gashid ama cilmi gooni aad baratid oo aad waxbarashada jaamacad kasoo qaadatid takhasuska kaas ma aha waxaa la dhahdaa tusaale waxaad dooneysaa inaad dhaqaale samaysid waxaan qaadanay waxaan dooneyna inaan gaarno financial freedom time freedom inaan qaadano hadafkeenna ayuu ahaa waxyaalihii oo kale dhanaan soo sameyn waxaan dooranay skillskii focuskii ayaan sameynay ficilkii ayaan sameynay waxaa nagala rabaa marka qof walba ilaah subxana wa tacaala waxa uu siiyey waxa la dhahdo talents waxa la dhaho talentigaas marka haddii si gooni talentiga waxaad u leedahay ama muhiimadaad u leedahay si gooni ah haddaadan ugu takhasusin oo takhasuskaada aadan si dhiib le u dhexgelin wax badan kama soo hoyinaysid ama guul badan kama keenaysid tusaale aad kasoo qaado waxaad rabtaa xirfada la yidhahda marketingka ama suuqgeynta inaad ka gaartid heer fiican inaad ka gaartid
أوكي وحدو باهن تاي مركا إن تكو تخصص دو أدرادس علمي كو سابسن ماركتينكا تخصص كسمحو نقنايا إن تروح بدن آخر سيد إن تبوق بدن آخر سيد إن عشرة بدن داوتيد إن قرالة بدن كسمي سيد إن رساجة بدن ولا كسمي آد آخر سيد دت كاجو هري وحي مرن إن كي قبر ضواد كده بس مي سيد إن كوبي سيد وحدة سميين أت كده بس مي سيد إن سكوت ديديد إن لتم تخصص كمرك أبو إيمانة يا وحي واحد إيمانة واحد إيمانة سا أدي ومرك قفك كهلا يا بق أد موديد قذب قصد قفك وحلا قذب قف أورب إنك جواب تسألان قفك مرك كوتش نقنا يا هدي أت كو تخصص أما أت كوتش كانوا قنيس تسألان ديجيتال بيزنس كوتش دي أت قنيس وحمية ديجيتال بيزنس كانت كو تخصص تدو أت مالي كاست نولش هذا أفرت أن تخو كمد أت جلس أو يران مرك أت جلسيد وحوال أه لبسنا أما سند وحتكون قانسة حرفة داسي أما سكيل كاس وحتكون قانسة تخصص يتكون قانسة إن بوجوج لأخريو أيان وح كست كسرة مركو قفك بوجوج أخريو يمركو قفك واحد داود يقفك مركو فصل أنتو جر عشر وداود وحكون هكسين قفك بوجوج بدن أخري تخصص كا لا إمو أخرين تبوجوج تا أدمي مهم طاع أناو مرك أنا بلا بينا بوجوج أخري ولقيو حناتك أخر سكجعل waaga yaram xaq aqrin jir sheekooyinka sheekooyinka jacaylka sheekooyinka aqrin jir nooc ay doonaa noqdaanba sheekooyinka ka sheekey waxa dhacay historyga aqrin jir laakiin marka dambe waxaan ogaaday wax ka muhiimsan inay jiraan oo ay muhiim tahay waxa aan doonayo inaan ku takhasuso ama aan doonayo inaan mustaqbalka qaato ama aan doonayo nolosheyda inay qarqan noqoto inaan ku takhasuso waxaan marka xooga saaray sanadii u dambeeyay inaan aqriyo waxa la raaxdo buugagta psychologyga buugagta business ka buugagta self development ah saddexdas iyo buugagta dhinaca caafimaadka ee horumarinta qofka bini'aadamka ah ayaa xoog saaray.